السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توا ذاكسن داو ديال ميل وليبا أنا داو نيسان ومركلي إبرامجكي غاركاها وأكل سعتين بيتش كان عبد الرشيد رشكا أم عبد الرشيد محمد نور وأها بيتش كان مال محن مركز سيدا لسعود هامبا لندن وحيابا بدن أياكو أركسا وكل دبن مركا أو برامج كان شلايتو سيدا داوتين كوريلك إيو حيابا بدن أياجري وأدين سوت بني ما أنتنا أرين كله ومهم وحيس قون له أيا جعلها إنا داوتان وسي سبرايز أما سي وعادهن أو أركي وانين كان قرمي إذن كود بيسي أوذي كان السلام عليكم عبد الرشيد يا وري عبد الرشيد يا اصحاب سواد سلامي اوديغا اوديغا مالمهان وكلك عسين هي كورونا سيده لوغو بخي اوديغ اسبدل بدل لغدريمي وا درنت ان كان وا اركتين مركي اسبدلكي وحا كميده ميد سبرايز اسق انه شيغي دونا مادام اني ما اسك سو بوقدي هلكانو اسك سوقدو او هله اسك وتو ايا اسبدل كان كو ارك انا جيدك اسك سوقدو مركي عبد الحافظ اسبدل بدل او جيده oo runtii la yaab leh oo Soomaalida qaar kood halkan oo kale ku adag tahay inay yaani eegsadaan laakiin masha Allah isbedelkan bal bulshada ay ka hor dhicinay ee arimahan iga dhac waxa Cabdi Rashid wariyay Cabdi Rashid oo kuma soo taay oo kuma raxsanay studio aan kugu soo cabsibay loogu timid oo ala tahay wariyaha muddo dheer oo shaqeynay saaxiib shaqeeyaan ahay masha Allah waxaan ku seenaa studio cusub ee Brit Somali TV masha Allah oo iyo xafiiska labadaba marka aan wali hawo ba socota laakiin meel fiican bay wax marayaan oo islaana hadda aan hawl galo waa laga oo lagu fulin kara inta ma aragtay aanu si fiican So, qofka furay sanam gal karo may qofka furay sanam soo gal karo marka waa ba arin ajeeb ah marka wad waxaan jecelahay soo studio ha sagalaftiisii holka oo soo galnay aan doodaha iyo barnaamijyada ku qabno waa weyn aan jecelahay bulshada Soomaaliyeed in ay maarayta magaalada ee qaataan aqoonyahanka halsoorka dhaqaatiirta waalidiinta ardayda dhaqaatiirta dadkaas oo dhan aan soo gelino aan halkan keeno soo halkan oo meesha ugu tar galnay raalo halkaan meesha ugu tala galnay hool kuwiin ugu tala galnay sidaa kisaanba waa cajiib ilaa soddon qof buu qaadaa laakiin umaana tirigirin uu jaam noqdo saana hada ugu tala galnay haddii uu dad fara badan ay yimaadaan halkaana kuraas kala dhigi karnaa dhinac askar aan dhigi karnaa kuraas halkaan waxaa kaga muuqda cadashid sifan halkaan waxaa kaga muuqda TV screen baa kaga muuqda TV ee dabcan kamarad baa ka koreysa halkaan doodiyo ka socoto waa qof mas'uul halkaan live soo xirin karna qofkii halkaan idin kala wadin arkaya si toos ah haa ayuu arkaya qofkuna uma maqlayo uu arkaya ee live ban waxa kala awoodnay in halkaan live uga tibino qodba halkaan waxa uu ku jiraa qalabki live ban uga tibin lahaa oo dhan oo markaas loo sahlay in aan broadcasting soo in the live ah wow ee sidoo kale si la raaco qofka kala u jeedaan ee raqadahan qofkii doonayo inuu wax sharaxo oo kale waxa laga yaabaa inaad arday halkan keentid ama dad aad wax u sharaxay sidoo kale waxaan ogolnay community-da kala duwan sidoo kale community-da kala duwan seminar waxa qabtooda soo banayn karaa waxaan kala sameyn karnaa inaan halkan ka soo deegno slides qofku markaas uu doonayo ayaa wax kala duwan oo qofka u sharaxayo oo sharaxo ha masha Allah hadda fi star wa modern studio yes and maha korontooyin iyo fiilooyin iyo taleefoon waxba is dhexyaalo ma masha Allah waxa walba haysiin waxa walba hoos ay ku jiraan oo wixii wire ka ama fiilooyin ka hoos bay ku jiraan hadiyad hadiyad qofka hadlaya halkaan waa ka maqli kartaa dad taleefoon aan soo kaleysi halkaas ha fariisana inta kale hoos ayaga qabsanaaya hoos ayaga qabsanaaya space fi awaye kamarkaas waxa ku jira fridge baa ku jira qofkii biyo qabo oo baaro kale waaw dabada markuu qofkii xiimaado dukaanka biyo ka oran soo gudbiyo laga fiican yahay soo halkaan oo biis ka qaadanaya wixii oo dhan asaga waa hal meel ha
ina community ama arday ama waxyaabo badan oo habeenka ala kulmo jaaliyada oo kale safaarada oo kale tusaale ahaan haday rabaan inay kulmaan yani mu kala sa inay halkaan maala barnaamij qabsan haday halkaan maala barnaamij qabsan ayaan types weed waqtiga aad buu qaali noo weeyahay aliina noo weeyahay marka Brit Somali TV dadka soo xirirtay waqti badan aanu siisay waxaan isku dayna inaan fursad siino waxyaalaha community ku saabsan ee aasaaska bulshada oo ah inaan fursad siino markaas ay adeegyo u shaqo waxaan dareemi karaa dad badan oo hal abuur la marka qarkood dhaqaale ay meel ku furtaan ama ay ku kireysan xafiis ma haystaan meel dad badan shuu keenaan oo isleeyo meel qurux badan oo shuu keenaan marka halkaan dad fiirisid masha Allah waa meel weyn wasaa oo ay ku nafisi karaan Soomaali ahaan masha Allah markaan eegno masha Allah aad ugu wanaagsan yahay runtii waa meel aad ugu wanaagsan oo qurux badan oo Soomaalidana insha Allah ay ka faa'iido doonaan ayagoo soo maraya Cabdi Xaafid oo bulsho badan ay garaneeso masha Allah goob kale ayaa jira filaa Cabdi Xaafid kulba inta yar kaliya ma inta ujeedo markay Soomaalidu kaftamayso waxay tiraahdaa Soomaaliya meel fog baa laga keenay masha Allah marka Brit Somali TV meel fog baa laga keenay hadda waxaan soo seenaa office keenna sax aan ku shaqeyno oo maalin walba aan ku fulino barnaamijyada saar horeen ku sheegay waa bilow halkaan waa xafiisad ay degeen ajnabiya meesha xalno Soomaaliya maalin ku arkay masha Allah laakiin ninka Soomaaliga inuu meel xafiis ku leeyahay xafiisadu kor iyo hoos weeyo waa afar dabaq weey fiican marka ma garanayo xafiis leeyahay kala laakiin degdeg waa tafaarnay لكن waxaan tusinaa haddii aan xafiiskeena amaanu ku shaqeyno miskaxda motorka meesha uu ka kaca halkaan weyn halkaan ayay xarunta Brit Somali community ee hoos iyo sorry Brit Somali TV masha Allah waxaan waasaan oo aad weeyo oo saxa dhulka taala xogaa yar waxaan ku talagalay inay carbadir waa carbad Soomaali carbad galad ma ha saan oo aad weeyo madama aanu rimi aan hanjir masha Allah waad wanaagsan soo halkaan waa meesha ay motorkeenu ka kacay aad iyo aad halkaan dad asxaabay maada aditin ku sameeyaa kuna sanayn hawlo ku qabsada hadda halkaan waxaan markaa barnaamijyo laba qof ay soo jeedinayso kale ha halkaaba adiga iyo aniga ama adiga iyo qof kale ama laba qof halkaas taagtaa ama hal qof soo jeediyo halkaaba dadka qaarkood isku mid ma wada ahan dad waxa jira baahi gaar ah qabo aad iyo aad oo miiskan uu ku dheerayay soo waxaan soo noqon waa ka fakarnay miiskaas ay kaliya hoos u dhigay miiska asiga u dhaqaaq ma sha Allah hoos buu degayaa hadii aad tidna kor u qaadid qof waliba sayskiisa hadii carruur yar yar ku timaado oo creative wax ka duubaysid miiska waa ku dheereysa waxa hadda carruurtii la simanayaa qofkii kursiga baahida gaarka qabay buu la simanayaa marka wax badan ka fakartid waa kaliya ma tihid sidoo kale waxaan ku talagalay maalintii oo hadaa fadhiga caafimaadka uma fiicna soo hadaa kana istaag wax ku sheegtid oo kale arutina blood circulation kaaga oo markaas si fiican u shaqeeyo waa amri kaliya ha waa amri saa automatic baa saa iska soconaya insha Allah waa hormar la gaari masha Allah iska soconaya masha Allah masha Allah laakiin waxa badan baa loo dhiman ma waa blow fiican waa blow fiican runtii waa blow fiican oo runtii la gaari masha Allah kaamirooyinka iyo qalabkaana u jeeda hormar masha Allah alaab yar oo decoration yar ah kooda waxa iska ku jira soo miski oo ku dheer la kaara meesha hadda aad u taageeyay absolutely marka mar walba in desktop iyo keenno computer waaweyn xalna waxyaalo modern ah oo qurux badan oo maxaa laha technology casri ah oo ku shaqeyno taas xilow sare waqti inaan noo baa khamiso anaga la mo creative aan qono sidoo kale halkaan oo kale hadda qofku markuu soo wacayo way adag tahay inaan mararka qaarkood telefoon qofka soo wacaytid hadda isticmaalaysid system ki hore telefoonada kan wuxuu ku sheegayaa qofku soo wacaya not only that call list waiting call buleeyahay inta qof soo wacaysana uu ku sheegayaa oo khad ku jirta iyo sayu kala horeeyaa soo hadii 20 qof ay soo galaacdo qof walba meeshii uu ku gelinayo soo wala taaban qofkii baa ku jira 20 ay qofka ku jira same time oo halka qofka numberkiisi barnaamijyada arimaha bulshada oo kale lagu talagalay barnaamijyada tartamada markii la qabanayo insha Allah ha soo 12 qof baa markii ba hol gelin karta oo khad ku jirta marka qof walba waqtigiisa uu qaadanaya حلوه كرين كان حوالي ديكوريشن كلا دوبن ديكوريشن ما شاء الله محمد استوديوها و لكن بلو وبلو في عن ديكوريشن في عن ما شاء الله انت هون المركز سو عبد الحفيد
dadka de Soomaaliya hadana waxaan wax iska baahanahay in runtii inta hadii sugaayo aniga hadda barnaamijka inta doobin ka hor een waxa ku dhahay yani madax ina furta u baahna ha madax ay furan ha meelaha kafee kuma u jeeda xafada waa maasha Allah shidan waa madax in la furo u baahna soo waxa baahantay wax kula refreshment soo qabuug iyo qosod qabuug iyo information u jira ha ماشي هذا الآن ماشي كله أو ما شاء الله بيه عبي تانكي كوفيجي ما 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 ليه هاي استوديو ما حصل ولا قلنا برامج كي ما هو ركجل وحاجة دت قصوا على ذا ودت ذلك ما طلع ذو قبو هدي هدي كوفيجي أنا شاهد جهان سما لا أنت سعك أوكي كودي كوبي على تيكو ويرسو بالعب واي سو هكذا ما شاء الله. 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 ما ش